السلام عليكم كولا بكولا بألف با تا اي بي سي دي 1 2 3 واني غو افرتون مالين عصب عرقت عصب كسو دوو چنال كيغا هداد كيش فيديو غان لايكي تابو رأي هدار بتنا دي بتت كومنت كو كسو خور عرقت سان عمل هدار تي سبسكرايب كيلو كسي مانت فيديو غو بكو سابسين هاي دالما دالما حواي إلا تالي هنو بلاوتو قفك كواد وحاو بحنا نا إدل إدل وحيد تري سلام فرتون وكا قاضي وحان جرا اللواتن وحان كجرا سند كيجي سدحاد وجامعات وحان جعلا ذي نين مركان زايد ويرا او جري أفريد طبن أساقن او جري تضوي طبن سنو وح كستو أيو إي أحا إلا آن أشيغي والد كيجا جنوري ذان مين إلا ربين وحان أمالينا يا والدين تينا يقانان وحاكو في عان وان أشيغي وان أشيغي أساقا لكيني واسي أركيني او بنان كان اسكو أركيني ميدا بيهي سرون تا بنان كو صابحين مركي اي ما تميش ديدمو وحو بلاوي ان او يكنترول غريو وحو بلاوي ان او إيرادو عن سلحا جونو قفكي كو قرسدا مو اوغانايو وحا امو دا ان ان اسبدلي ان نقضي قفك لي تود دبن وحان بلاوي ان ان اوغادو وقت دومس ان ان ميشي كو هايي وحان ربي اسا غوردن ان ان اجارو لكن وحو بلاوي ان او قلت ايغا ديغو اسو دهايو نلوشيدو دانا بربوريسي وحا ايغا ديكت قف ديبرس نقضي ما اقانو وحان سميه لكن وان اسكا قوي لا احاي وان تو كذي وحان اوغادن الدارين ان ان او هاينين لكن مركز توان او حمادا مركو اله الله وحو ايغا ديغا جيلت ادارون تو كو شاگا وحان كبقايا هدا نين كالاتا اعدو انو نين كهارتا او خوباديسا ايغو دعادو وان اسكو دايين ان ان او شاگا ان ان كو دهو وقتيغاگا مرابا ان ان دوميو وان ربي ان ان كو گورسادو لكن وحان كو ايري لاو والد لو قفكا ليه يهي مانا ربا تاس ان ان بربوريو انيغا وا عنوغا كليا اي هيستان مانا ربا ان ان قلبي كجبيو والدين تيدا قفكا كليا اي فيرسادان وا انيغا وحو اي كان رأي اه ان ولي اسلا سعنو هدو قفكا لكو گورساد حتا ماركو قفكا اسكو صاغ فرانه انا كو صاغ نقون ايو انا كو گورسان ايو walaalay ka calayso waxa amaleena waa taqaana waxa rabtiina sameysid laakiin yacle u baahan tahay yacla soo ninka mustaqbalka ma rabo nin haduu ku leeyahay saani saana sameeyna aan isku tagno heer wuxuu gaaray naag la qabo wuxuu leeyahay guurso ninkaaga kadibna ani adi gadaal aan iskala socono hadii lagu soo furana aan ku guursanaa nigaas mustaqbalka ma rabo ninka nin wanaagsan ma aha waa nin dulliya waxa sameynaysa ma taqaana depression giisa ha ku geeriyoodo haduu rabo maaragtay qudadiisa asaga meel ha kula jira haduu rabo adiga iska fikiraysid shakhsi ahaan adaa iska fikiraysid hadii xataa maaragtay rabid ka buuxdo rabida siliinga ma taqaana tan digris kaga bixiya intaas gliisa jacaylka iskaga soo miire inta kasoo miireysid wadnaha meelahan ku yaala moogtahay meeshaasa intaa gliisid aa jacaylka iska soo miire kaskan mustaqbalku ma hayo kan dulli waa inuu ku dulleeyo rabaa nin haduu ninka ku rabo markii la yiraahdo hebelow waas jecelnahana waa rabnaa inaan isguursano laakiin familkayga kuma rabaan ra'yigu keeni karaa waa ku dadaalaa familkaaga ibar maareeyta waa tusaaya inaa fiicanahay kila fulan kila fulan waxa soo dhan kuma dhihin waxa kaliya ku yiri waxa taa aan isla zinneysano ninkaaga kale ma ogaanayo guurso gadaal iga wad markii lagu soo fur ana dulli waay laga fogaadaa qashinka daadka wasaqda lama soo dhaweysto habeenkii markaa cuntada afurka haddii karkarisid waxa soo harharo qashinka aad ku ridid guriga ma dhigataano waa qaadaa in maaragtay aad tuurtid because ma rabtid udgoonkaas you know the smell inuu guriga qabsado so ninkan waxa waa that smell waa noloshaada dhan yuu qabsano ur uu ka dhigin germski waxaas iyo waa iska fogeeyaa so this is not a dilemma abay tan dilemma ma aha dilemma waxa waa sa no dibaato tan kuma jirto waa jid toosan jidka toosan aad qaadanaysaa you understand ninkan khayr kuma soo wada faa'iido kuma soo rabo he only wants ilaahay wuxuu labadaada lugo dhaxdooda ku abuuray uu raasinayaa ya wax kala marabo qalbiga ka marabo wuxuu u baahan yahay marabo genital fordosin asla tagtiin marabo oolaad ina asla dhisatiin reer isla dhaqatiin marabo only that thing uu raba that thing man to ka helana ya adoo lugu qaba gadaal abaa inta kusoo gabagabeyneyna taladeedu waxay tahay hit the road wadada ku qulqul heysnahay ha wadada ku qulqul aa u qaadisa xataa ma la hadlaysid heysta la u dir asaa fahmi doona yaa wallahi bilaa tala yaa inuu ka akhli badi yuraba wuxuu maartay saad kaaga dhigaay maartay oo markasta ku soo gelinayo giltiga inuu ka akhli badi suuq ku geysto wuxuu raba ku afjaro
antenada camal lugaha kor u taagtid, intaas lugaha raba. You understand? Ramadaan la joogaa meelahaas ay gilgilin, laakiin ciilaab igu dishaba. Waa u jeedaa inuu qashin yahay, waa u jeedaa qashin inuu yahay, waa tukatid dareen dhan mu kugu jiro. Ilaahay baa ku siiyay calaamad oo ku dhahay dareen kuguma jiro, hore u soco, hore u socon kan dulli waay. Intaas ugu soo gabagabeynayna qof kalete. Qofkan kale waxaa u bixinaynaa axado. Axado waxay tiri ila tali abaayo, waxaan jiraa 19 sano, wiil ayaan isjecelnahay, isna wuu ijecel yahay ana sidoo kale, laakiin hal dhib ayaa jirto. Gabadhii walaalkeyga qabi jiray ayaa jecel inankan. Inanka uu xiriirka naga dhexeeyo mar walba horteeda ayay igu dhahdaa waan jecelahay, waan ka helaa, anigana uma sheegin waxbo, waayo waxaan ka baqay inaan ka naxsado. Kadib asaga ayaan weydiiyey waxa ka dhexeeyo, wuxuu ii sheegay inay jeceshahay balse uu asaga rabin. Marka hore waxaan ka shakiyey asaga, laakiin markaan daba galay waxaan soo ogaaday in dumaashideedii hore ay jeceshahay asaga, weliba xaddaaf ah. Abaayo ila tali ma aqaano waxaan sameeyo, waan ku dhex wareeray, ma iskaga tagaa mise waan ogeysiiyaa mise maxaan sameeyaa? Horta walaalay gacalisa, ani waxaan aaminsanahay familkaba waxa hadday soo galaan, rabitaada qof kaleba hadduu soo galo oo qofkaas adiga aad ka taxadaraysid oo walaaltinimo ee meesha taalo, haddaa ka fogaa karto waxa inaad asaga u dhaaftid oo uga fogaatid. Waxa adiga jeceshaa walaalkaa inaad la jeclaatid. Marka meesha dhibaatadu ku jirta waxay tahay xiriir ma dhex marin ayadaa jecel saaxiibkaaga, ayadana ma oga labadiina inaad isla socotaan. Waxaa ku fiicnaadaheed kow inaad u sheegto markay ku tiraahdo oo hebelaan ka helaa, inaad tiraa oo hebelka ka ani la socdo waa kaftan ahaa aana ku dartid, ma fahantid? Maadaama aada sheegin wixii hadda complicated waa isku qasmeen. Marka adiga rabitaada hadday badan tahay oo ninkan mustaqbal aa uga jeedid, waa ku adkaysi kartaa. Mustaqbal haddaad uga jeedin, salaad tuko, salaad istiqaar u tuko, bal fiiri niyadaada hadduu ka bixi karo ayada u daa. Hadduu ka bixi karinna waxay tahay maaragtay si fiicana usoo fadhiisanaysaa dumaashidaadii horeete, maadaama walaalka uu qabi jiray waa famil, walaaltinimona meesha way jirtaa, sharafna meesha waa in loo yeelaa. Waa soo fadhiisanay, waxaan ku dhahay abaayo saan iyo saan iyo saanaa jirto, last time saan markaa tiri waa kuu sheegi waaye, waan ka xishooday inaan kuu sheego, laakiin wiilka anaa isla soconnaa, intaana isla soconay, waa rabnaa mustaqbalaa rabnaa inaan isla wadaagno, marka inaan ku ogeysiiyaa rabay. Ayada hadday haboon tahay qof aqli leh ee tahay way ka haraysaa sheekada, haddayna ka harinne ayadaa meesha ku maqan, ayadaa islibeyso, labadiina lamaanimadiina waa sii wadanaysiin. Haddaa intaa tukato laakiin niyadaada ninkan ka baxay, ha sii dhidhibin. Wiilkan waxaa ku tiraahdaa waa ku rabay, haddana kuma rabo, sheekada ma sii socon karto. Haddii calaf isku leeyihiin saas ayagaa isku helaayeen, laakiin waxa adi kuu qoran irsaaqada kuu qoran ma waynaysid, laakiin waxaa haboon, laakiin waxaa ila haboon si fiican inaad qofka ugu sheegtid adoodu wejiga u xumeynin, waxa sii qarqarinin, sii aa aamusin, waxa way sii dheeraanayan, siirisay noqonayaan dareenkeedan inuu sii bataa aa dhici karto. Haddii intuu dareenkeeda saas u badanin, u sheeg intay goorgoortahay. Ayada u sheegaysaa wiilka ma aadaysid, wiilkan weji kama diyaarsanaya, ayada xiriir ma kula jiri jireen, famil ma isla ahayn adiga, laakiin dumaashidaaday ahayd inay walaalkaa ilmo u hayso garan maayo, laakiin markasta dumaashidaada waaye family mar kula ahayd, sharaftaas inaad u haysid waaye fadhiisi, sa walaaltinimo oo kalgacayl ku jirto ugu sheeg dareenkaaga, taasaa aaminsanahay. Taas waay taladeeda, intay goorgoortahay iskaga sheeg haddaad dareen u haysid oo ninkan aad daayi karin oo ayada u daayi karin ama naa kale u daayi karin oo adiga aa rabtid oo mustaqbal aa uga jeedid. Rabid ma la rabo, hadda iska rabaa, rabid eh mustaqbal aa u jeeda. Haddaa mustaqbal u jeedid intaa salaada tukatid, sii wada sheekadaada ayadana si kalgacayl leh ugu sheeg. Haddaada mustaqbal u jeedinna iska sii daa, wejigaaga saas ku dhiso. Ma fahantay taladeeda? Ma fahantay taladeedu? Waa taas walaalayaal, adinkiina talada haysiin please commentka kusoo qora. Intaa kusoo gabagabeynaya, channelkayga haddaa ka hesho like-ta, commentka iyo subscribe-ka ha iga ciilin, lacag kuguma fadhiiso. Qofka inta soo saari doono waa shout-out-ka maanta, wana ku darsada qofkan shout-out-ka maanta asaa iskale walaashaan ama walaalkaan. Haddaa rabtid inaan shout-out kuu sameeyo, waxaa sameysaa subscribe inta kasoo dheh, Instagram-kaygana follow garee, screenshot ka soo qaad ii soo dir, anigana insha allah videoyaasha kale kugu soo dari doonaa. Intaa kusoo gabagabeynaya, qaraabada ha lagu salaamo, adios.